mas'alada aadaabta ku saabsan waa mas'ale diiniya. Mathalan, diin ahaan ma bannaana timaa badhna in la reebo, badhna la daayo, badhna la xiiro. Waxyaabaha qariibka ah waxaa ka mid ah waxay soomaalidii magaalada joogi jirtay ceeb u yaqaaneen ayay iminka kuwan dambe ilbaxnimo ugu yaqaaneen. Mathalan, magaalooyinka waxaa laysu odhan jiray hebel waa dhoorre, dhoorka sooma taqaaniin. Soomaalidii baadiyaha ku noolaan jirtay gafeedh iyo biyo iyo waxba ma jirin, marka caruurta way u xiiri jireen. Laakiin inamada iyo hablaha say u kala soocaan, qaarna food bay u samayn jireen, qaarna dhoor bay u samayn jireen. Ma bannaana diin ahaan in qofka timaa inta in laga xiiro in yar lasoo reebo. Magaalada marka la yimi, qoladii magaalada joogtay qofkay leeyihin waa reer baadiya ama waxba garan maayeen, waa dhoorra bay odhan jireen. Iminkana dhoorranimadiiba faan idiin noqotay, waayo gaal dhoorraaba aragteen. Waxaa cajabta qaba, gaalku markuu dhoorraha noqday ayaa dhoorranimadii halka kan faan ka noqotay. Waxaan leeyahay, dhaqan waliba oo dad leeyahay wax xun, wax san iyo wax wanaagsan ma waa leeyahay. Diimaha waxaa loo soo dejiyey in lagu saxo dhaqamada wixii qaldama. Marka ka diin ahaan muslim baynu nahay, dhaqankeenna waxa ku jira qaldan inaynu saxanna baa ina saaran, inaynu dhaqanka ka guurnaa inama saaran. Laakiin waxayna saaran wixii qaldani ku jira inaynu saxanno. Dee kan ay weydiinaysaanna waa dhaqan gaalada ma ku dayannaa un, ilaa kaama aha soomaalidii hore ma ku dayannaaye. Waxaad u jeedaa un in gaal Maraykanka degani tuwan baaskidka cayaaraha xiirtay, dadkoo dhan ugu xiirtay xiirnimaadkii waa noqday. Iminkay gadhka la baxeen, dadkii oo dhan gadhku la baxay, gadhkiiba ammaan noqday. Yacni gaalka Maraykan jooge maalintu xiirtana inaad xiirato, maalintu timaa la baxana inaad la baxdaa, waa ceeb. Waxay qof muslimo culture iyo dhaqan loo ku faanaya inaad ahaato oo wixiisa samaysanaya.